السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة يا شقي ما بدن كلنا تونا سن كنا سر دعوة برنامج كان لايف ترانس في أبديت وأنكو سوق هذا نشي كوين كارما حنت سوق جرب كجيران يس كل قادة بدو أفشل كا فضلا دعوة دي أتي صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب سعر سوق لنا كسر دعوة قام فرن وحمر كوات كبر الله ونشي كوين كلا حرن دافع وعيارك واحد جلسي أمرسن بالميري أيا كذا البدو كوه يستوس إن لفصحه حل الأشياء قدم عن إيران كان أصلها كسر جد برازيل لكن حلقة تري يعني وعياره إنه يشيس كشخصي اللي قال كوحد النابولي إمرسون بالميري قندرا سكر جري كوحد جلس وحكو إجي جون لبا كون لباتن إلا با داود ياشق ما بدن إيران كان هو استقيار كو أدنى إنه سي جو كر جرانك ستانفورد بريدج إلا جون لبا كون لاتن سدح لكن كوحد جلس يها تهو كمارن تصدر تي إمرسون بالميري وحو ضرب بدي إن لسك فصحه لحل باتن جري كان كوحد جلس وحكو دون سو كدواشن يتبون مليون أو يورا إن كستو نابولي كلسوني بلانا كو قبان إن كو قادن كاران تبون مليون أو يورا سدها تن كالشي مركات إدابة إسو إن كالو مغا إمرسون بالميري ودم عن جلسي كو بير حقاقي لبا كون إزدي إتو مركاس ودم عن كوحد الروما كي قاتين لبا تين مليون أو يورا إن كستو جلسي وقت إسكو لفن إيران كان ولا قاتي هادانا من نوم إسان أسور تقلين كوحد سجوك تأنو غو إيارو سادر تي إمرسون بالميري وحولي شي كوحد نابولي سادة حسنة كونتركتيو لقاري وحونا آذي عدن كاسي دم عن هقان كلو جان إسبليتون وكوهو الشقيو جلسي على السوق مركز 8 مليون او يورا انك اخبنا كوحده نابولي سي عياران كان افصحا امرسون بالميرو هو قيب كان دوان عيارتودي حلقة تلاني كل جولستين كوب كي يورو 2020 وحونا كوحد جلسي وعيار ان كان بدن تدباتن كلن اسيغو دمع ولا شل بقول جولستو كلا تنشن عاون ايو سمي ان عكله isla wararka jelsi waxa qayb ka ah kooxda bruce waxay kalsooni balaaran ku qabaan dhigooda borussia dortmund inay ku garaaci karaan saaxanka lagu magacaabo dominic berardi xilli haatan sport italia ee daabacaysan wararriyahan kan teedanaysan labadan kooxood badalab ay ka gudbiyeen kan waxa dulta la 40 milyan oo euro bisha nagu soo fool laatina tidab jir noqon doona wuxuuna qayb ka ciyaartoodii xulka talyaani ku guuleysteen koobka euro 2020 saadirtay marka jelsi waxay kalsooni balaaran ku qabaan inay ku garaaci karaan kooxda borussia dortmund la olanka lagu jiro dominic berardi xilli ciyaaran kan ku soo jeedanay mushaar fara badan kan wuxuu ka mid yahay wararriyahanada teed wanaagsan italian sirada asagoo xil calad kala soddon kun horyaalka talyaaniga ciyaaray ku dhaliyay 17 gool wuxuuna sameeyay 8 caawin sidoo kale tan ciyaarankan waxa baad goob ugu jiraan kooxaha ay ka mid yihiin milan lazio fiorentina laakiin kooxyada sawal ay darbidayso inay ka iibiyaan kooxaha banaanka dhisan waana arinta keenay jelsi ciyaarankan ay ku guuleysan karaan inkastoo haatan borussia dortmund culays xoogan ay kala kulmeen xilli dortmund uu arkaan dominic berardi inuu gali karo baaski uu banay jaydan sanjo wadayaasha qiimaha badan saacadii ugu dambeeyay suuqa kooxda arsenal ee wanaagsan haysta kadib markii shabakada caanka ee football london ee dhan ee daabacan arsenal inuu ku guuleystay loolanka lagu jiray tammy abraham weerar kaga ciyaaray kooxda chelsea gunners wilkan ingiriiska waxay ku qaadanayeen ama kadibna waxay ku iibsan doonaan 30 milyan oo bond ama 40 milyan oo euro xilli ciyaareedka markuu soo ila dhawaan bilaaban doono saddex laatin jirkan teedanaas messi joy kara garoonka stamford bridge wuxuu og yahay thomas tuchel inuu san janis uheen saadirtay marka abraham waxa horyaalay saddex dalab oo kala duwan oo kaga imaanay kooxda london arsenal spurs west ham united laakiin ugu dambeyntii wuxuu doortay kooxda arsenal inuu ku biiro wuxuuna kalsooni ballaaran wilkan ku qabaa macallinka lagu magacaabo michael arteta inuu siin doono janis dhamaystirna ku aadna kooxda kuwaad inuu kasoo muuqan doono abraham daawadayaasha qaan badan kooxda jelis wuxuu ka qaatay dabaadka deetan kun abon gaanadiska lacagtan way bixinayaan waxayna kalsooni balaaran ku qaba markay ka faa'iideystaan kadib xagaaga dam jelsi inay ku wareejiyaan lacagaha ee sheegteen wuxuu noqon doonaa abraham weeraryahanka labada jelsi isaga tagaa sababta dhowaan waxaa isaga tagay oliver giroud oo ku biiray kooxda AC Milan marka waxaa muuqan daawadaash kamada kooxda Chelsea inay soo wada wareeriyaan culus sababtoo iskaarsan macna dara looma dirin Giroud haddana Abraham lama ogolaan lahayn kooxda Arsenal inuu ku biiro hadii Thomas Tuchel uu sameel wax ku ogeyn waxaan sugi doonaa marka keenista Haaland hadii macquul noqoto ama wareeriyahan kale kuwaas oo caawin karaan Timo Werner oo haatan dabcan kooxda Chelsea u soo haray markaana soo qaadana daawadaash kamada badan qodob xiisa badan oo ku aadan dabcan mustaqbalka ninka Saul Niguez waxaa la sheegay haatan ciyaarankan Spanishka kooxda Liverpool inay dalab rasmi ku gudbiyeen Atletico Madrid jawaab ku sugan waxayna u gudbiyeen 40 milyan oo yura waa lacagaha ay ku doonay Spanishkan xilbaatan jirka ah inkastoo macna Diego Simeone uu jeclaan lahaa Saul Niguez inuu cishto haddana ciyaarankan waxay kaga cadday inuu saga tagay garoonka Wanda Metropolitan Stadium maadaama Atletico Madrid ay soo qaatay ninka lagu magacaabo Rodrigo De Paul oo isku boosihiin saadirtay marka Liverpool haatan waxa la sheegay Atletico Madrid wada xajood kula jira xilli dabcan kooxda Manchester United ay soo gashay loolanka lagu jiray Saul Liverpool waxay doonayaan ciyaarankan lagu guuleysanin oo ay gacanta ku soo dhigaan si uu beddel ugu noqdo Gianni Wijnaldum Bosco Benicasso oo ku biiray kooxda Paris Saint-Germain kuna qaadatay si bilaash ah shabakada caanka Daily Sport waxay daabacaysaa kooxda Liverpool inay kalsooni ballaaran ku qabaan ciyaarankan tayada wanaagsan gacanta inay ku dhigan maadaama labada sano ugu dambeysay baad goob ugu jireen kooxdan xiddigan tayada wanaagsan qadka dhaxan aad u wanaagsan waxa sugnaa waxa tahay marka dalabka Liverpool sida dabcan Atletico Madrid kaga jawaab celin doonan in kale kooxda Liverpool gabi ahaanba waxay ka qoostay lista Yuri Tielemans ayadoo la dul dhigay ciyaarankan dabcan Belgium ka 70 milyan oo pound haddana haatan Leicester waxay bilaaban wada xaajood rasmi ah ku aadan sida ciyaarankan qandaraaska si loo dheereen lahayd sida haatan Daily Mail ee daabacayso Yuri Tielemans qandaraaska kula jira kooxda Leicester laba sano ka harsan laakiin saddex sano kale ku dari
doona waxay ka dhigantay 5 sano ugu soo foola garoon King Power Stadium ayuu sii joogi doonaa. Sidoo kale tan ciyaarankan waxaa la sheegay in ka badan 100,000 oo bon ayaa la siin doonaa toddobaad kasta, wuxuuna la mid noqon doonaa ciyaartooyda kooxda ugu mushaarka badan sida dabcan Jamie Vardy iyo Kasper Schmeichel oo 100,000 oo bon ay ka badan qaataan. Yuri Tielemans dabcan wuu u qalmaa lacagtaas in la siiyo sanado badan ay ka siixaan kooxda Foxes maadaama xilli ciyaareed kor u qaada tartanka FA Cup-ka kaalin muuqatana kooxdan uu ku leeyahay. Marka Liverpool gabi ahaanba way iska ilmaamay helista ninkan Belgium-ka qaadkan dhexe ka ciyaaro, haatanna qandaraaskiisa waxaa la gaarsiinayaa ilaa June 2026. Daawadayaasha, qiimaha badan sheekooyinka shog ama naxdinka suuqa Yurubka jira waxay tahay in maantadan la daabacayo kooxda Man City ayaa dabcan doonaysa gacanta inay ku dhigaan Cristiano Ronaldo. Cid filaysamana, laakiin Ronaldo hadduu meel cilda yar wala qaadan karaa. Inkastoo boortkiiskan sanad 6 jir uu yahay, haddana Joseph Pep Guardiola ciyaarankan uu u baahan yahay si uu weerarka dabcan kaga faa'iidaysto, wuxuuna gelin doonaa booskii uu banay Sergio Kun Aguero. Sida haatan shabakadaha The Mirror iyo Kaalshii markaad ay daabacayaan, Man City waxay diyaar u tahay Ronaldo gacanta inay kusoo dhigaan xilli ciyaarankan qandaraasku jira kooxda Juventus 12 bilood kaliya ka harsan tahay. Waxaa la leeyahay CR7 waxay u badan tahay inuu qaadan doono go'aanku aadane ka tagista kooxda kubadda cagta Juventus, laakiin waxaa la yaab leh dabcan Joseph Pep Guardiola wuxuu iska fasaxay Sergio Kun Aguero oo 32 jir ah, haddana wuxuu doonayaa gacanta inuu kusoo dhigo CR7 oo 36 jir ah. Laakiin Guardiola waxaa la culays badan haysta sababtoo ciyaartooyda uu doonay sida Harry Kane iyo Haaland uu heli waaye kooxdana waqti badan ku socdo, waana arrin keenaya dabcan CR7 inuu dalbado Guardiola. Waxaan sugi doonaa marka sheekada maanta fresh ee cusub halkay ku dambeyn doonto hadii CR7 uu kusoo laabanayo magaalada Manchester kuna biiraa kooxda Man City xilli superstarkan lagu yaqaan Man United inuu kusoo qaato waqti dahabi intii u dhexeysa 2003 ilaa 2009 isagoo dabcan markaas la gaaro guulo dahabi ah. Daawadayaasha, qiimaha badan sheekooyin kale suuqa Yurub aan soo qaadan karno xitaa kooxda Roma ugu dambeyntii waxay helaan daafac garabka bidix ka ciyaari karo kadib markuu ka dhaamay daafacooda muhiimka Leonardo Spinazzola yurada ku dhaawacmay, kaasoo muddo dheer garoomada ka maqnaan doono. Sida haatan Corriere dello Sport xaqiijisay, kooxda Roma waxaa kusoo biiray daafac garabka bidix ka ciyaar lagu magacaabo Matheus Vina, kani waa Uruguay laakiin wuxuu ka tirsan yahay kooxda Palmeiras. Dhankaasi gudaha Brazil uu ka ciyaaraa ba 23 jir tayo wanaagsan, wuxuuna sheegay inay u tiriyay u rumowday ku biiritaan kooxda Roma iyo ka hooshaqeynta macalin Jose Mourinho, wuxuuna qalin ku dugo 3 sano contract. Matheus Vina kooxda Roma waxay kusoo qaateen qiimo lacageed oo gaaraya 11 milyan oo euro iyo lacag kale oo gadaalka bixin doonan oo gaarayso 2.5 milyan oo euro. Saa darteed, marka xidigan tayada wanaagsan kooxda Roma uu imaanaya si uu u galo booskii uu baneeyay Leonardo Spinazzola oo garoomada ka maqnaan doona markay ugu yartay muddo 6 bilood. Dhinaca kale, kooxda FC Bayern Munchen ayagana haatan heshiiska shaqsi waxay la gaaray ninka lagu magacaabo Sergio Roberto ka tirsan kooxda kubadda cagta FC Barcelona. Munich waxay bixin doonaa mushaaraadka guud ee ciyaarankan xilli amaah kaga qaadanaya kooxda Barcelona. Naadiga Barcelona waqti badan ma haystaan, waxay doonayaan ciyaartooyda inay kala horgufaan si hoos u dhigaan mushaaraadka faraha badan ee bixiyaan Robertan hore waxaa loogu daray liiska ciyaartooyda la fasaxay. Sida haatan shabakada caanka Sport Bild ee gudaha Jarmalka soo baxays daabaceysa waxaa lagu wadaa maalmahan ugu soo foolan 29 jirkan Spanishka inuu kusoo biiro kooxda FC Bayern Munchen, wuxuuna la joogi doonaa 12 bilood ama heshiis ah, kadibna toos u iibsan doonaa. Sidoo kale tan Munich waxay ballan qaadeen inay bixinayaan guud ahaan mushaaraadka Sergio Roberto uu ka qaatay kooxda Barcelona. Sidaa darteed, marka Roberto waa cusub kaga bilaabo doona dhankaasi Bundesliga Jarmalka sida muuqato maadaama ciyaarankan FC Bayern Munchen ama ku qaadanayso. Dhinaca kale, qodobada kale haatan in muuqdo waxaa qayb ka ah kooxda Manchester United lagu mahayst ciyaarankan lagu magacaabo Eduardo Camavinga. Sidoo kale tan haatan shabakada lagu magacaabo RMC Sport The Mirror waxay daabacayaan in kooxda Rennes diyaar u tahay iibinta ciyaarankan maadaama qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan yahay. Sidoo kale tan Camavinga u diiday qandaraas kordhin 18 jirkan wuxuu kusoo jeedaa garoonka Old Trafford maadaama Man United ay tahay kooxda kaliya ee Rennes wada xajood kula jirto, waxayna ku qaadanayaan qiimo lacageed oo gaaray 25 milyan oo euro. Sidaa darteed, marka United lagama xiga ninka lagu magacaabo Camavinga, maalmaha nagu soo faallo ku biiri doonaa sida shabakad RMC Sport ee daabacays. Inkastoo wiilkan sanadii ugu dambeeyay baad goob ugu jiray Real Madrid iyo Paris Saint Germain, haddana labadan kooxood waxay rabaan oo kaliya Camavinga xagaaga dambilaash inay ku qaataan markuu qandaraaskiisa dhaco. Taasna waxaa kasoo horjeeda kooxda Rennes oo diyaar u ah kooxda Manchester United inay ka iibiyaan wiilkan Faransiiska mustaqbalka wanaagsan leh. Daawadayaasha, qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadanay sheekooyinka ugu dambeeyay arrimaha xanta suuqa Yurubka jiraan, intaas aan kusoo ilaanana. Hadii aad tahay saaxiib nagu cusub, danaalkan subscribe saar, like, share, comment ka umarno. Asalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.